بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال كسو دواذا برنامج كني أن ومغع درني سيدان كسو هلالي هنونك هكذا اهتديتو برنامج كاسو أنكو ريسنيني حمنا كترسن جماعة السادعون بالحق جماعة سو أهمدو استاكتي إني دينتي إلهي سبحانه وتعالى دتك ويرتو waxyaabaha aan ka wareysanayno waxaa ka mid ah sida ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyey hanuunka ka hor noloshooda sida ay ahayd, kadib sida ay ula noolaadeen hanuunkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida ay ugu istaageen barashada diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo kadib dadka qaraabadooda asxaabtooda ah iyo walaalahooda ah sida ay rabaan inay ula wadaagaan xaqii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleysiiyey. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah macalin xirsi faarax cibaar. Adeer soo dhawow. Wadow. Dabcan xirsi faarax cibaar waa adeerkay aabbahay la dhashay, marna waa aabbahay soo koriyey. Wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada dhuusamareeb 1960-kii, halkaas ayuu kusoo barbaaray, qur-aanka kusoo bartay, magaalada Matabaan ayuu usoo wareegay oo dugsi dhexe uga baxay. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday ganacsade oo haddaba maanta u maartay ganacsigiisii uu ku mashquulsan yahay. Waxaa u dheer oo muddo dheer uu kusoo noolay diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda. Soo dhawow adeer mar kale. Wadow. Haddaan iska bilowno adeer, dabcan ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkaasaa bixiya, hanuunka iyo barashada diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waqti dheer ayaa kusoo guda jirtay ka hor, laakiin nolol ayaa kaga horreysay. Waxaan rabnaa inaad bal noloshaas nala wadaagto oo aad nooga sheekayso sida ay ahayd iyo sida u nooleed. Bismillah, alxamdulillah, xamdan kaseeran dayiban mubaarakan fiih. Aad aad u mahadsantahay su-aal muhiim weeye. Markaan ka sheekeeyo xayaatadeydii hore iyo dhaqamadii aan ku dhex jiray oo bay-adii aan ku noolaay ama yacni waxa weeye dadkii aan ku dhex jiray, xaalihii ugu waaweynaa horta sideed ay ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa ugu darnaa dhinaca qabiilka iyo argoosiga iyo dilka iyo qabaaliyada oo aada u xun ayay horta ku jireen, ilaa yacni waxa weeye qofka oo ku farxayo barkii qoladan lasoo laayo oo aada u farxay oo la garanayna waxa lagu laayay maxaqa mise xaq darra aan la garanayna, laakiin waa lasoo laayay wuuna ku farxayaa, qofku aada ugu farxayaa. Horta qaabkaas yacni waxa weeye qabiilkan aada ugu soo jirnay oo waxaas kusoo jiraan ka mid ahaa oo saas ayago ugu farxi jiraan ka mid ahaa, waxaa la dhici jiray geelasha la iska dhici jiray oo waxaa la leyn jiray dadka oo mathalan tusaale ahaan waxay dhihi jireen geela markii la dhaco mar hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma, macnaha hadii la dhaco geela mar xalaal iyo xoog midna kuma xuma, maxaa yeelay ama xalaal ku keen ama xaaraan ku keen ama xalaal ha kuu ahaadee mar hadduu xerada kuu galo adaa iskale. Marka waxaa la yidhi mar hadduu xero galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Geela saasaa loo dhacayay, dadka saasaa loo dilayay. Waxa weeye waxaan xusuustaa aylaha xusuusta waxaan ka mid ah markaan baadiyaha tago oo kale, yacni ninkan aabihiiso aabbaha oo maaragtay yacni runtii qori wato oo intay yimaada isagoo taagan oo aan fadhiisanayna loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa yacni caanaha loo dhiibaa waa cabaa horu ka socona ma fadhiisanayo, caanaha xataa ma ku cabaayo, muxuu ahaa fadhi kuma cabayo, laakiin wuu dhaqaaqayaa waa cararaya qoladaa sugaysa meeluu tegayaa raashinka meelaa loogu geynaya, meesha islaantu raashinka ugu geyso waa ka tega hadhow, meeshaas ma joogayo, maxaa dhici karta inay islaantu kusoo raadisaa dhici karta, wuu ka tegayaa meel kaleo haddana seexanaya caawo dhan marka hadba beel buu seexanayaa. Waxyaalaha kaleo meesha ka jira waxaa ka weyda haddii mar waa warey la yiraa oo geelaa la dhacay la yiraa ama waxbaa la dilay, ummadda meesha joogto dhan way dhaqaaqaysaa, wax la isku dilaya lama yaqa. Waxyaalahaan maqli jira waxaa ka mid a ninka yacni marka ciidanku duulayo oo la aadayo meesha, nin shiiq ah oo culummada ka mid ah baaba u xirsi xirayoo leh inay maaragtay soo guulaystaan oo ay wax soo laayaan, adu waa ninkii wadaadka ahaayo diinta laga baranayay oo shiiq ahaayaba u xirsi xiraya, waxyaalahaan maqli jiray ka mid oo loo xirsi xirayaa. Markaasu wuxuu aadayaa muxuu ahaa markii lasoo xirsi xirana waxaa la dhihi jiray aniga ma garanaayo, laakiin intaa maqli jiraan sheegaya neefka geela neef fiican baa hadhow geela lasoo dhaco baa laga siinayaa la dhihi jiray, shiiqii baa la siinayaaba
waxyaalaha waxay ka mid ahayd moogta sideeda meesha lagu yaqaanay oo mushkilada meesha ka jirtay qabiilka dhaqanka ka jiray meesha qabiilkaasu ahaa oo aada iyo aada u xumaa oo wax laysku dilay aan la garanayn oo qofka xaqiisa wax lagu qaadana uusan garanaynin waa annaha arrin aada u foolxun bay ahayd. Waxaasaan anuguna ka mid ahaan jiray oo markii dee la yidhaahdo ciddii dee maanta waa soo guulaysata la yidhaah qolada waxaan ka mid ahaa aniga naftayda ku farxayso oo ciddii haddii soo guulaysata ciddii ilaa waxa weeye wixii la dhihi jiray waxaa ka mid ahayd yaani tolka moogtaha sideedaba tolku tolkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraadi la sheegi jiray macnaha waxa weeye tolkaa dhexda uga jirtaa wax alla waxay noqdaanaad la ta taa horta waa waxyaalihii ka jiray meesha mathalan magaalada iyo waxyaalaha la aaminsanaa waxaa ka mid ahaa mingiska waxaa la yidhaha ka mid ahaa mingiska baa la tumi jiray waxa weeye maaragtay dadka lagu daaweynayaa qofka bahalkii xanuunsan baa lagu daaweynayaa anigaana layga tumaa aniga anoo dugsi jooga xoogaa xanuunsaday dugsiga markaan ka imidaa xanuunsaday waxaa la yidhi ninkii waa xanuunsan yahay waa la iqaaday meel baa la igeeyey mingisaa layga soo tum waxay ka mid tahay waxyaalaha moogtaha sideedaba meesha ka jiray ka mid ahay oo dadka aada u aaminsanayeen islaanta mingas ka tumeena dadka u gumaysan yahay oo waxaa loo shaqaynayaa oo waxa weeye qofka daba hadli kara ma laho sideedaba iyadaa meesha haysata sida waxaa loo caabudayaa si haddaad aragto aada la yaabayso وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا يلا وقت دنبايا سلانتي ميكس كتوميس aniga saasaan marka yani aniga nafteyda ayaan kusoo koray oo aan ogaa oo mingiska nafteyda anaaba layga tumay mingiska anaaba layga tumayba waxaa kaloo jirtay oo meesha ka jirtay yani maalin waxaa jira naago wax sheega oo digo ayay maaragtay yani soo qaadaysaa tirsan gacantay ku shubaysaa waxbay sheegaysaa waxay leedahay iyo qofkii xanuunsan qofkii owlaad raba qofkii intuu dhali rabo macnaha ka hadlaya meeqaa dhalaya ha laleeyahay imise cunugaa maaragtay xaggaa khayrkayga ku jira ha laleeyahay marka digadaanay soo qaadaysaa qaar waa candhuufaynaysaa ciidda gelinaysaa qaarna mataqaanaa adiga tiro un go-anay ciidda muto candhuufayday ciidda gelinay kadib tii kale ku daraysaa waa ruxaysaa markay ruxday waxay leedahay waa fiirinaysaa waxay leedahay adiga khayrkaaga horta koofuruu ku jiraa koofuruu jiraa khayrkaaga mid waxay leedahay khayrkaaga wuxuu jiraa waqooyuu jiraa ahay leedahay khayrkaagay leedahay mid waxay leedahay intaasaad dhalaysaa intaas iyo dhalaysaa mid waxay leedahay xanuunkaasaad qabtaa macnaha cilmulqeybkii oo cilmulqeyb waxay ka hadlaysaa waxyaalo ilaahay uu macnaha ku shuqul leeyahay ayay ka hadlaysaa waxaan xusutaa maalin maalmaha ka mida dugsiga inay qola keentay oo yidhaahdeen waxaan maaragtay yani noo sameeyo noo sheeg maalintaas aniga kumi iga qaadatay kumi inay waxaan iri maxaan dhalaya afaraad dhalaysaa bay ugu tiri afar sideeda waa yaraa dugsigaan dhigan jirinay laakiin kuwii iga qaadato waxay tiri afaraad dhalaysaa waxa weeye marka dadka dhan waxay leedahay saasay u sheegaysaa waxay ku leedahay maaragtay yani qof baas khayrka intuu ku jiraa waa waxyaalihii khusuusiyaadka ilaahay ulaha oo qeybka ahaa weye anugunashirkiyaadkii weye aniguna qoladaasaan ka mid ahaa qoladaasaas aaminsano waa dee waa aniga siisanaya waxa weeye kumiga layga qaadanayo oo layga qaadanayo inay wax ii sheegto oo waxaan aaminsanahay islaantan hadday wax sheegto waxay sheegaysaa inay run yihiin yaan macnaha dhinac ka aaminsanaa dadka dhanuna siday u aaminsanaayeenoo haddee waaba tanaaba maalin walbaba qola u yeerayso baldigo iyo ciid iyo candhuuf iyo islaan ruxaysa yacni qofka ictiqaad ahaan inuu wax ku sheegto oo ama caafimaad u sheegto ama owlaad u sheegto qofka aaminsan ilaa xadkee intii u joogaa yacni waxaan rabaa inaan cabiro meesha wixii ka jiray oo dadka badanaa ay maaragtay qofka ilaahay uun ka badbaadiye mooye oon aniguna ka mid ahay macnaha meeshaan ka soo guuray waxaan rabaa inaan sheego oo maxaa kaaga horreeyey markii la yidhaahdo qaabka yacni wixii iiga horreeyey oo mushkilada ahaa oo aaminsanaa oo la noolaayo dadkuna ay maaragtay intooda badan la noolaayeen yaan rabaa inaan maaragtmuqdada kale oo runtii muhimka waxaa ka mid ahaa dadku inaynan garanaynin maxaa shirkiiyo maxaa maaragtay yani inaan la kala fahmayn
افوكادو مر سلاد توكادو او وحالها هو يستوحى كمي ده مر هده سلاد توكادو تسوانتو خلاص وحكالو او معناها وحاوي لغا قبا هيا موي ترتبا وحاربتنا قاد وحاربتنا قاد سباينه يسو وحاوي وقتي يقدر نوحو اها وقت اه حسابنين او معناها ميل الله ماشي حس اضيال هراء او هراء بنتي ابي بانا بدونا هنجرون اكفر دي جري او معناها وحاوي نبدونا هايو تتكسدو وكال حكمنا ايو وحالوك حكمنا انا وحاوي وعقل ما هنا دين ما مثل البابا وحبها لغو حكومة وحاليلي انتاس ديوي ساقناح ديب انتاس نكا وحاليلي هاي مارتي يعني حالة انتاس لغا قاضية كان وحاليلي هاي مارتي انتاس لغو حكومي معناه وحاوي يعني اضياشي يكاب قبيل لذا يماشا سيدي كأهايين ايو يعني قلوين كالو ايقونا حالها عجيب كاها حكمي ذا اون حصوصته قبر الارد على تي او قبر كحانون ستيار فقبر دي السوح دي markaasan soo qaadnay dugsigaan geeyney macallin dugsiyo noo dhowaa dugsigi baan geeyney dugsigi markaan geeyney gabadhii wuxuu yiri tusbaxu wata wuxuu yiri gabadhu magaceed magacii baa loo sheegay tusbaxii buu qaar ridayaa marka tiruu ridayaa marka gabadha magaceed loo sheego kadib wuxuu leeyahay odagii aadi maaha gabadha hooyadeedna magaceed markaas uu hadana wuxuu ridayaa qayb ka mid ah ridaa ayeydiina magaceed gabadhu ayeydeed wey macnaha maaha oday laguma abtirsanayo xagga hooyadaa laga bilaabaya gabadha ayeydeed habarta dhashay in buu tuuraya haddana kitaabu haddana lasoo kala baxaya kitaabku markuu fiiro xisaabaa ku taal meesha waxba isku dardarayaa wuxuu leeyahay saas iyo saas iyo saasa loo haya anu markaas aan gabadha wax ka wado oon meesha imaanayno ninkaanu saas yeelayo waxaan u haystaa gabadhaanu inay maaragtay yani ninkaanu waxa uu sheegaa oo gabadhaana uu ka sheegaa inay saxta oo macnaha waxa weeye ninkaanu uu dee waxaan uu isku dardaraa wuxuu yaqaano oo aaminsan yahay laakiin wax lagu helayo ama lagu ogaanayo inay tahay yaan macnaha aaminsanaa macnaha marka aad fiirdo waxyaalihii aan aaminsanaa iyo waxyaalihii aan ku jiray iyo siday iyola fiicnaayeen halkaas ayaa macnaha waxa weye horta bay-adii aan ku soo koray ama dadkii aan ku soo dhex koray iyo dhaqamadii ka jiray iyo sidaan ugu qanacsanaa iyo sidaan u fahamsanaa inay yihiin wax fiican dabcan waa nolol aad u liidata waa nolol macnaha aadna u liidata aanan waafaqsanayn yacni dariiqii ilaahay iyo diintii ilaahay iyo shareecada islaami midna ilaahay aan waafaqsanayn bay ahayd oo muctaqadaadkaas fasidka ay ka fasidkaas ay ku jireen oo aan wax ka jireen la arag yay ahaayeen walidaalika saasaa marka waxaan ku aaminsanaa inaan ahay nin maaragtay boqolkiiba boqol wax iga maqana aysan jirinin warkayguna uu isku toosan yahay saas marka noloshaasaad ku nooleed dabcan ilaahay subxaana watacaala hanuunka asaa bixiya noloshaas ilahay subxana wa taala kaasoo badbaadiyey marka waxyaabaha kugu saaciiday iyo sida marxaladaas uga soo wareegtay oo tan usoo gashay iyo sida ugu nooleed bal iyadana wax nooga taabo bismillah taa markaan iyada ku noqdo waxa weeye iyado xaaladaydu ay saas ahayd iskuulkana meesha aan ka dhiganayay nin macalina oo jamaacadan ka mida oo xarakadaas laga soo sheekeynayay oo kamid ahayd xarakadii soomaaliya ka dhalatay oo maxaan dhihi lahaa jamaacadaanu ay ka sheekeynaysay nin kamid ah oo hadeerna jooga oo macalin ahaaba meesha loo bedelay kadib wuxuu ahaa macalinoo noo ahaa nin wuxuu ahaa wax fahamsan oo macnaha waxa weeye xaqaa'iqda diintan wax ka fahamsan oo ilaahay isaga markii hore hanuun siiyey soo hanuunu ahaa oo ilaahay hanuuniyey oo hadaayadii helay yuu ahaa oo wixii anagu aan ku jirin hore ugu jiray laakiin ilaahay isaga ka saaray buu ahaa ninkaasaa macalin noo ahaa ninkaasaa wuxuu sameeyey tafsiir buu wuxuu ka bilaabay muxuu ahaa masaajidka ka bilaabay tafsiirkii markuu bilaabana wuxuu rabay dadkan inuu macnaha sideedaba xaqa u sheego oo hidaayada u sheego oo dadkan macnaha waxa uu ku jirana wuu fahamsan yahay inuu dhalinyaradii xusho iyou macnaha yani sameeyey saas dadkii uu xulanayaan ka mid ahaa saas buu noogu yeeray kadib saas baan maaragtay yani uu noo fahamsiiyey xaqaa'iqda islaamku noo fahamsiiyey maxaa shirkiihuuna fahamsiiyey wixii shirkiga ah oo aan ilaahay ogolayn buuna fahamsiiyey waxa ilaahay ogol yahay na fahamsiiyey wuxuuna fahamsiiyey waxa islaamku uu yahay
saasa macnaha ninkii wuxuu noo fahamsiiyey dad badan oo kamid ahaa oo dhalinyaro badan oo kamid ahaa kadib ayaa xayaatadii anigu aan ku jiray markaan arkay ninkan waxa uu sheegayo oo weliba maaha nin iska hadlaya adilaadkii iyo qur-aankii aniguna haddee qur-aanka waan garanayo macnaha meeshaan ku dhameeyey yani waxaan fahmay ninkan waxa uu sheegaya inay xaqaa'iq yihiin oo ka turjumaysa macrifada ilaahay la barto iyo wixii aan ku jiray inay khalad yahaan khalad ahaayeen noloshii hore inay khalad ahayd oo baadil ahayd oo nolol kariban ay ahayd baan fahmay. Kadib waxaan bilaabay inaan noloshaas ka guuro oon u guuro nolosha kale, nolosha ninkaanu meeshuu noogu yeerayo iyo xaqan iyo nuur. Meeshii waxaan fahmay meeshaa mugdi inuu ahaa, intana inuu nuur ka dilaacay, saas camal macnaha ila noqoto nuur inuu dilaacay, intana mugdi ay ahayd. Guuritaana marka bilaabay xayaatadaydii marka aan tadiimsanayn oo dhinac walba ka qaribneed ayaa macnaha waxa weeye inay tandiimsanto, inay wixii ay ku jirto dhan ka baxdo, inaan guuro oon halkaa u guuro oo noloshii hore oo dhan inkiro oo middaan cusub aan la qabsado yaan bilaabay. Oo hadafkii la ii abuuray aan fahmo, maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahy wamaa khalaqtu ljinna wal insa ila liyacbuduun. Ilaahay wax kale iima abuuran cibaado ahayn, ilaahay wuxuu ii abuuray inaan isaga keliya caabudo. Marka caabududii ilaahay keliya inaan caabudo wax kalena aan ka tago, taasaa ii dhadhantay. Taasaa ninkii maaragtay yani macalinka ahaa aada iyo aada khayr allaha siiyaan leeyahay ninkaas waxa weeye yani meesha soo gashay badaa nuurkii ii iftiimiyey oo xaqii uu ii sheegay oo xaqii aan fahmay oo dariiqii ilaahay aan fahmay oo wixii ilaahay ii abuuray aan fahmay oo wixii ilaahay iga rabay aan fahmay oo noloshii hore aan kasoo guuro aan ka tego noloshii hore oo yani runtii aada iyo aada ayaa ninkaasaa macnaha sabab ilaahay kasoo ko aha. Ducfiga qofka ku jira iyo shaydaan maahane yani way dhici kartaa, laakiin intii kale tamaamba waa ka guuri macnaha hayaatadii hore, diintii ilaahay barashadeedii, waqti inaan ku bixiyo, waqtigeygii inuu nadaamsanaado, inaan wax walbaba ay ii noqdaan waxaan ilaahay kaga dambeeyo, waxa ilaahay oo aan fiiriyo iraahdo waxa ilaahay makaa ogolya mise kaama ogola. Islaantii hadde wiiiyo wixii oo dhan markaan soo xasuusto waxaan xusuustay inaan macnaha waxa weeye markii hore wixii aan ku jiray haddeerna in ilaahay iga saaray oo nuur ilaahay ii saaray, saasaan maaragtay. Walidaalika macnaha markii xaqa laga hadlayo, ninkaa macalinkaa markuu mushaarka qaato, mushaarka markuu soo qaato, inta uu rabo inuu maaragtay yani xaqa u sheego oo wax fahamsiiyo, lacagtiisa hamiinkaas keliya ama dhowr hamiinay ku bixi jirtay dadkaasuu siin jiray maaragtay, oo u qaybin jiray, maqaayadahu geyn jiray, macnaha sida ay u baahan tahay diintu ugu weyneed, agtiisa ugu weyneed, iyo sida nala ka rababa qof walba oo raba inuu diin ilaahay qaado ama xaq sheego ama xaqan oo qaado, sida loo baahan yahay inuu bixiyo naf iyo maalba inuu bixiyo. Qofku waa inuu qadimaa naftiisa iyo maalkiisa haduu rabo inuu xaq qaado, haduu rabo diin ilaahay inuu sheego, xaqaa'iqda diintan inuu ka turjumo, haduu rabo waa inuu qofkaanu sidiisaba uu qadimaa naftiisa iyo maalkiisa. Maxaa yeelay ninkaas waqtigiisiina waa qadimay, maalkiisiina wuu qadimay, wax usoo hari jiray ma lahayn. Anigaa guri la seexan jiray, gurigaan wada deganayn, maqaayad baan noo furnayd oo aniga macnaha markaas markuu wixii si dhameeyay kadib meeshaasaan tegi jirnay oo macnaha waxa weeye waxba uma soo hari jiray ninka, waxuu soo hari jiray malwaa iga hormuuqataa aniguna waa ku noolaaday, xoolihiisii oo dhan mushaarkiisii oo dhan dad uma soo dirsan, isagu kuma noolaan, wuxuu ku bixiyey maarsaasuu macnaha aaminsanaa. Waana waxaa la rabo inaan annaga naftanadu hadda aan aamino aan rabno weeye, saasaan uga soo guuray xayaatadii hore, tanna uga soo guuray, saasmudi ugu noqotay, tanuna saasay iftiin iyo maaragtay yani waxa weeye igu noqotay. Maxaa yeelay wax walba waa in nidaamsameen, wax walbana waxaan ogaaday waxa ilaahay xuquuqda ugu leeyahay iyo xuquuqda macnaha waxa weeye aan ilaahay keyrkiisu aysan igu lahayn inaanan la aadin, awal la aadi jiray manaha nolol marka dheer yaa markii horena soo maray, markii dambana nolol dheer oo waxaan soo maray ku saabsan yani xaqiin ku noolaanshihiisa. Dabcan marka waxa
waxaa dhici karta dadkii asxaabta ahaydeen oo markaas joogay ama meeshii aa ku nooleed weli inay khuraafaadkii wixii maaragtay ka dawareegaan oo noloshii hoose ay ku nool yihiin, adina ilaahi subxaana wa tacaala uu kaasoo badbaadiyay oo noloshaan kale wax badan maaragtay ciddii rabta sababha u noqoto, dabcan ilaahay subxaana wa tacaala ka sakow. Adiga maxaa marka dadkaas maxaa ugu yeeri lahayd? Bismillah. Runtii xaqiiqo weeye inay wixii aan ku noolaa dad ku nool yihiin haddeerna weli baaqi ay ku yihiin, ama ha noqoto meeshii aan ka imid oo dadkii aan aqaanay ama meelo kale dad ku noolba ha noqotee ubad fara badan inay ku nooshahay, yani waxaa inay ku nooshahay waa wax xaqiiqa wey. Maadaama anugu marka aan ka baxay inaan la jeclaada iyagana inay ka baxaan ay hanuunkii qaataan oo waxa ilaahay uu aniga isiiyey iyo fadliga iyo manada ilaahay uu isiiyey inay iyaguna u baxaan, ilaahay wuxuu leeyay innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Maadaama anigu ma hanuunin karo hadda, laakiin macnaha waxa weeye inay waxaan la jeclahay inay hanuunaan. Waxyaalaha aan rabo inaan hadda ugu baaqo ama ay u istaagtaba jamaacada saaducuuna bilxaq waxa weeye inay macnaha ucbudullaaha maa lakum min ilaahin kayru, iyo xayaatadoodoo dhan inay noqoto xayaato ka turjumaysa xaqaa'iqda diinta ka turjumaysa ilaahiina ogol yahay. Waxyaalaha jira waxaa ka mid a qofka xayaatadiisu meelo badan inay qaybsan tahay, saasna uu ku haysto inuu islaam yahay, xayaatadiisi oo dhanna qaybna ay inta kula faaqfadsan tahay oo inta uu maaragtay kula socdo qaybna inta uu kula socdo ma jirto. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalam waxaa lagu yiri waxaa tiraa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, macnaha noloshoo dhana waxaa la rabaa in ilaahay lagu xiro, wax kaloo dhanna loo diido, oo xayaatada qofka aynan ku yeelan saameyn aynan ku yeelan wax ilaahay ka soo haray aynan saameyn ku yeelan. Marka waxaan ugu yeerayaa intii aan aqaanay iyo intii aanan aqoon iyo intii wixii aan ku jiri jiray ku jirto o dhan kulligood inay macnaha waxa weeye hanuunkaas ilaahay keligiis isu dhiibaan, hanuunkaas ay qaataan. Waxaan ugu yeeraynaa dariiq maaha, waxaan ugu yeeraynaa waxaan annagu hadda sheeganayna maaha, laakiin waxaan ugu yeeraynaa dariiq ambiyada ilaahay ay ugu yeeri jireen oo dadka ugu yeeri jireen oo aqwaamtooda ugu yeeri jireen, maadaama qoomkanaga ay yihiin aqwaamtii waxay ugu yeeri jireen ambiyada ilaahay aan ugu yeeraynaa, oo ah in ilaahay keligii la caabudo, xayaatadana keligii loo dhiibo, waxay ka soo harana in laga baxo. Saasaan maaragtayoo wixii loo abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudun, ilaahay cibaada u abuuray, cibaadadii ilaahay uu abuuray inay macnaha caabudaan oo ay ka soo haraansaan. Waxaa aada noo dhibaysa qofku inuu ku dhinto oo isagoo saasa, aad bay noo dhibaysaa macnaha inuu qofku ku dhinto. Yacni ambiyada ilaahay waxay dhibsan jireen, ay ku dadaali jireen inaan qofku shirka ku dhiman uusan macnaha naar gelin. Annagana waxaa noo dhibaysa, aad noo dhibaysa, haddii ilaahay annaga naga badbaadiyey inaan dadkanagii iyo ummaddii yacni aan u naxno oo aan yacni la dhibtoono inay saas ku dhintaan ay ka soo baxaan. Qaar waxay dhici kartaa inaysan ogeyn, qaarna iyagu ogey ku jiraan, qaarna iyagoon ogeyn ay ku jiraan. Kii ognaa inuu macnaha waxa weeye uu fiiriyo xayaatadiisa uu ku noqdo waxa ilaahay ka ogol yahay, iyo hadduu saan ku dhinto inuu ku badbaadayo inuu isku badbaadin, kii aan ogeynna inuu haddeer ogaado oo uusan dhihinni waxbaa la yidhi iyo xaggaa laga dhacay iyo hebel iyo isagoon qof fiirin inuu xaqa fiiriyo, qof yuu fiirinin qofkii sida xaqa lama fiiriyo, laakiin xaqa la fiiriya qofkii sida lama fiirso, wixii sidaa ha sidaan, laakiin adiga xaq ma aragtay ciddii sida raac kitaabkii ilaahay wey, ilaahay baa kuusoo dejiyey qofkaana sideeda. Annaguna hadda caqlina ugu yeeri mayno, wax kalena ugu yeeri mayno, waxaan ugu yeeraynaa kitaabkii ilaahay iyo sunnadiisa wixii ilaahay iyo wixii ambiyada ilaahay ay ugu yeeri jireen dadka baa ugu yeeraynaa. Waxyaalahan ka naxayno oon la xanuunsanaynana waxaa ka mid a inay ku dhintaan naar, inaysaan inta ku dhigtaan shirkiyaad ku dhintaan ay naar galaan, waxyaalaha aan macnaha la xanuunsanayno wey. Xoolana kama rabno oo hadda annagu macnaha wax xoolahan ka rabno ma laha, laakiin waxaan la xanuunsanaynaa inay ku dhintaan wixa shirkiyaadkaas iyo naar beri galaana aada uga xanuunsanaynaa. Waa wixii annagu aan maaragtay ilaahay uu naga soo badbaadiyey saasaan ugu yeeraynaa, wixii ambiyada ilaahay ugu yeeri jireen baan ugu yeeraynaa, kitaabka ilaahay baan ugu yeeraynaa. Meel kaloo loo xukun tagaa ma jirto, meel kaloo loo sharci tagaa ma jirto, meel kaloo wax laga qaataa ma jirto, isaga unbaa wax ka qaadan karnaa iyo sunnada. Marka taasaan ugu yeeraynaa. Jazakallahu khayran. Adar aada ayaa u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeennii, sidaan ku soo haleelay hanuunka oo caawa martida noogu ahaa adeer Xirsi Faarax Cibaar,
adeer aad ayuu u mahadsan yahay waqtigiisa iyo sida uu maaragtay noola noola maaragtay wadaagay arrintiisa iyo dareenkiisa iyo sida uu dadka rabo inuu wax ula wadaago. Aad ayuu u mahadsan yahay daawadeel, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qul innanii hadaani.